حمزة عبد برre رئيسul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu soconaya shir albaabadu ay u xiran yihiin balse murankii toddobaadii u dambeeyay hareeyay baraha bulshada waxa fursad u arkay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed si banaanka uu ugu istaago in doorashada imaan doonta ee maamulkaasi ay banaanka ka istaagto dawladda federaalka Soomaaliya lafta gareen waxa uu doonayaa doorasho gacanta aysan kula jirin dawladda federaalka Soomaaliya inuu ku qabto magaalada Baydhabo ee gobolka Baay si markale kursiga ugu soo baxo halka dawladda Xasan Sheekh Maxamuud isna uu doonayo in doorashadaasi uu maamulo balse lafta gareen waxa uu hordhigi doonaa sida xogaha aanu ku helayno laba sharuudood oo adag dawladda ayaa wadata marka koowaad in ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya la geeyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si gacanta loogu dhigo doorashada maamulkaasi iyo in ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan hareeraha magaalada Baydhabo iyaguna dib loo celiyo balse lafta gareen ayaa arrimahaasi waxa uu arkaa inay caqabad ku tahay doorashadiisa iyo sidoo kale in markale uu soo baxo shirkii jiraa'id ee maalin ka hor uu qabtay waxa uu ku sheegay inuu garab istaagan yahay ama taageero uu muujinayo dadkii shacabka ah reer Xudur iyo sidoo kale xildhibaanadii iyagu sida cad u taageeray ee dawladda Itoobiya macnaha ujeedka uu ka lahaa waxa ay ahayd in dawladda federaalka Soomaaliya dhankiisa wax talaabo aysan u soo qaadin oo ku aadan dhinaca doorashooyinka tani waxay u muuqanaysaa in lafta gareen ay tahay fursadda ugu qaalisan ee hadda uu haysto Xamza Baydhabo waxa uu joogaa sidii lafta gareen hadaladii uu jeediyay uu kaga qancin lahaa Muqdishona mar kale uu dib u keeni lahaa hadii uu ogolaado madaxweyne lafta gareen in laga qanciyo tabashooyinka uu qabo waxa muuqanaysa in khalkhal uu gali karo kursiga uu doonayo in mar kale uu ku guuleysto balse hadii uu taagnaado halka hadda uu joogo ee ah in uusan hoostagi doonin doorashada in dawladdu ay gacmaha la gasho waxay noqonaysaa in mar kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis lafta gareen uu ku guuleysto rabitaankiisa inuu sii joogo kursiga sida madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo la ogyahay in doorashadiisa aysan gacanta la gali karin dawladda Soomaaliya tani hadee u dhaqan gasho maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne lafta gareen waxay noqonaysaa laba maamul oo ka madax banaan doorashooyinkana qabsada si dawladdu aysan gacanta ula soo galin saddexda maamul kale ee harsan ayaa iyaguna hadii tani ay dhaqan gasho waxay noqon kartaa in iyaguna ay dawladdu banaanka ka istaagaan oo doorashooyinkeeda ay qabsadaan balse la arki doona waxa ka soo baxa shirka ka soconaya Baydhabo ee u dhaxeeya ra'iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis lafta gareen usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahabalaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahabalaas Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah